aanu soo dhaweynaya go-aanka magaraansaaye madaxweynihii iyo commissionkii ay noo cayimeen maalintii doorasho dhacaysay. ilaah waxaa ka baray subxaana watacaala in doorasho fiican inoo dhacdo oo nabadgeliya inoo dhacdo, cid khayr qabtana inoo soo baxdo subxaana watacaala. Waa in badan baa miidiyaha iyo dad inaga inaga midi ay adduunka marinayeen doorashadu dibba u dhacaysaa, dowladdu ka xalaal maaha. Laakiin waxaa maanta caddaatay inay doorashadii insha allahu tacaala commissionka xilkiis si fiican u qabsaday. Hadda commissionka wuxuu qabtay waa technical, laakiin waan baarina insha allahu tacaala awooddooda iyo go-aan qaadashadooda aynu u kala saari doonaan anbay arrinta doorashada ku wadi doonaan. Hadda waxa socda waa technica ahaayeen, laakiin waxaan jecelnahay inaanu aad iyo aad diirada u saarno kow dhexdhexaadnimadooda, laba dad ma yihiin karti leh oo go-aan qaadanaya wixii qalada qabanaya wxagtaas waanu eegina insha allahu tacala intaasaanu harsan. Laakiin waa hambalyanaya soo far hadda technicada si sameeye u fiican tahay. Waxaan hambalyanaya wasaaradda maaliyadda especially samsam oo farta lagu gudiyey walaha lacag ma hayaan inay lacagtiina bixiyaan advanceka inta hore soo bixiyeen inta kana ballan qaadeen. Taasna aad iyo aad baan samsam wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud ahaanba oo imika doorashadan lacagta inteeda badan inaga bixinay insha allahu tacaala. Wixii tan ka dambaysana doorasho dambe oo laynala yeelaya ma jirto, gacanteen ku dhiginaa, inagaa iska bixinna kharashkeeda, inagaa go-aansanina, inagaa hagaajisanna. Taas waa mid takale. Waxaan ka hadlay waxa weeye go-aankan arrinta ka taagan khaliijka, wadamada carabta ama islaamkaba, waa ogtiina maanta muslimkii madaxa laysku xiray, sectarian war baa lagu soo celiyey, sunna iyo shiicin baa lagu soo celiyey. Waa aragtaan oo dowladii waaweynaa carabta waa la burburiyey. Hadda waxaa la marayaa ku yaryaraaye soo saari jira shidaalka. Halkan Iiraan baa joogta, idan la godoomiyo wadan muslim ah iyaga laysku garaacaya. Waxaas waxaa keenay waa hogaan xumaa keentay, waa dulmi baa keenay. Qaran aan ku dhisteen sharci islaama oo muslimna sheeganaya oo dulmi ku dhisan ma raago. Marka waa la kala baxay oo waqti asaasa yaa yeelay. Waxa weeye inagu dowladdu waxay taageertay, xulufadeed taageertay. Marka caynkaa noqoto oo wadamo isqabsadaan, aad saaxiibtihiin, isku diintihiin, waxaa la eegaa yaa macaamilo leedihiin, yaa ku leedihiin dano badan. Inagu waa ogtiina sacuudiga ilaa boqor sacuud ka aasaasay dowladda sacuudiya arabiya dadkeena wala shaqaynayeen, ragi la aasaasay mamlakada qasdisiyey wayn ku jirnay. Aramco shirkadda u weyn ee soo saartay shidaalka soo saartay sacuudiga, raggii u horreeyey somaliland bay ahaayeen ka shaqeeyey. Xiriir dheer baan leenahay ilaa 5,000 oo waxa jira reer somaliland oo sacuudiya joogta, laakiin kama faa'iidsano. Khaliija oo ogtiin qolada imaaraadka wadanka maanta inugu badan investmentka iyo baseka aynu yeelanay weye. Marka dadku saaxiibka ayay isqabsadaan in ayarkii dee saaxiibka aad raacaysa soomaaliya lagu sheegaya istaraatiijiyada waxa geyna. Haddaad eegtaan imika dayaaradaha ayaga ee magaalada saaye programkan sheegaya dayaaradaha meecirka maraya, dayaaradu 95% inagana marayn dusheena. Wajahada dalka soomaaliya oran jiray ee istaraatiijiyadii waxa geyna wey soomaaliya labada webi mujaane wax faa'iido lagu sheegaa ma jirto. Laakiin macdan ahaan istaraatiiji ahaan dalkeena weeye waa wajahadii waxaana wejigii buu ahaa soomaaliyanu ahayn, ilkihii waxaan ahayn, foolashii soomaaliya markaan isku jirna baan ahayn, iyagu gowskii bay ahaayeen. Markuu gowsku kaa dhacay iyo markuu ilku sare kaa dhacaan waxaad foolxuntay. Markay ilku kaa dhacaan moogta gowsku waa qarsoon yahay, iyagu gowska waa qarsoon yahay. Marka insha allahu tacaala imika hawadayna waa xidhnay, laakiin awoodan ku xidhna ma leh
وده ما هي سنوح إحنا جابوا لكن دخسان وهلنا إن شاء الله تعالى إن أود إن إنه قعدت كوارنا طيارته أنا إسكاك يسون دول مرن أنا سوسون دول مرن بقى تحسون كوهم بلين يا أولاد موقف عم بيسكت تاكتي وحوي either with us or against us بمر سبريس بوش أوكر أي أرد تاعين تاعي ما هي الكوليشن أي إنه راعني وسياسة حركة في عنق ديريا waxaan ku xumeeyay in xisbiga kale ay isku moofan qodeen Soomaaliya dawladda Soomaaliya beebenta ee jirin dal haysto hadal leeyahay waa dawlad way ku odayar iska raaraaciya ee marka aan ka xumahay waa markii horeysay ee xisbiga Soomaaliland ay ka mowqif isla noqdaan ee Soomaaliya taas aad iyo aad baan ku xumahay qodobka kale waxa weeye dadkeena waa daaya dadkeena shacabka reer Soomaaliya ee ma garanayo idka wakiila waxa weeye dawladdu ay shacabka ilaalisa halkii dhibaato ka jirta ilaalisa waa ugu tahay dadkeena maanta isbitaal hanan kara dadkeena ma jiro dadkeena waxa u baahan baasaboorro hadana waxa uu inta heli karaysa hadana waxa uu baahdaa dadka buka hadana waxa uu baahdaa magaalada saay inay safraan dadka lacagta haysa waxa tagaan indiya iyo dadka masaakiinta waxa tagaan magaalada Ethiopia Ethiopia dadkan waa lagu dhiba waa lagu humiliyad gareeyaa dumarkeena u badan dad buka wada waan kala hadlaynaa Ethiopia safiirka Ethiopia laakiin wali abuse ku socdaa waxa weeye dawladda Ethiopia ayaa xuduuda ka mas'uulaha federal government ma kad ka tarawdid aan tago chaale waxa baasaboorka iyo dukumentiga ee dawladda federaalka halkaas ay arintu ku dhamaataa adduunka dee laakiin waxa weeye iskila ka shanaad askar yar yar oo leeyahay iskuul dhexay new police oo isku wada reera oo isku jira magaalada saay checkpointintoodu isku jira maxaa oran kale 5 km ay dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan oo alaabta ka daadiya humiliyad gareeya oo waxa ay u galaan hadda Aksan iyo walaan yahuud u galin falastiiniinta checkpoints go'da arintaas waxaan doonayaa dawladda inay gacan ku qabato waxa la mid ah ee Djibouti waxa ku xiran yahay ila maanta la qarxiyay Djibouti ila maanta dadkeena yar halka waa lagu dhiba kuwa soo geliya waa lagu dhibaa Soomaaliland dad masaakiin ah oo reer Soomaaliland oo haysta taysari ayaa la leeyahay keen $30,000 waxay keen soo xagaa bixin masaakiin tii inaguna uma roonin mana ilaalinno dawladdu kale markay arkaan dadkaas soo gelisay ayaguna u geliyaan arrimaha waxa uu ficaan dawladdu inay gacan ku dhigto dadkeeda ilaaliso wasaaradda kharajka ilaaliso daaxilku ilaaliso protest la sameeyo arinta aad iyo aad baan jecelahay dawladda federal government ka in la kala hadlo sonaashan wala wada daga anaga waa dadkeen waa aragtay Ethiopia way ka yimaadaan khamriga ka yimaada qaadka ka yimaada qotrada ka timaada qurun dhunba ka yimaada fukum afra baa lagu soo daayaa haddii deen noqoto in qofka asalkiisa la eego Soomaali waa kala accent waa la garanay dialogue anigu waxaan waa retaliation bala sameeyto dadku doonayaa soo wada wadaaga Soomaalidu ma ka dhaxaysaa shanta Soomaaliba ku jirta reer aan ku jirin Soomaaliyeen shanta ma jirin ilaa ka afmadu daga ilaa ka ashaad daga way ku jirin Soomaashan ma meesha qolay shanta Soomaaliga ina amarka reer qur ku atumar ku tunto oo dadka kale ku abuse galayo waxa uu ogaan karaa dawladdu tan waxaan sheegina in arintaasi ay ka dhicin karto in qabaalku isdilaan aanu qabiilna qabiil ma xukumi karo no reer reer ku xukumi karo dawladdu isku shaar u gaashada tii maxamed siyaad bare ayaa lagu arkay reer reer intee tayaradii dalka iyo awoodii ku burburiyeen ku cabriyeen wixii ka raacay wadi ogeeyeen waxaan leeyahay madaxweynaha kirka shanaad hore waan wax lagu keenay 13 waan la kulmay waxaan yiri waa inaad Soomaali isku wada shanta Soomaali waa isku wada dulka Soomaaliya soo nahay shanaad waxa lagu ilaalin karaa midnimada Soomaaliya
waa dhul ballaadhan, dhul khayr qaba weeye, laakiin inuu qabyo qabiil dusha ka fuulo anagu ogolaan mayno. qusrada ka soo geli mayso, awoodda aan tusto ilaahayna. Marka intaasan ka hadlahaa, waxaan ambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna si fiican u xakamaysay ilaahay naga cudurkii. waxaan ambalyeynayaa dadka ka shaqeeyay heshiiskii labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool. haddana insha allahu tacala waxaan soo afjari doonaa wadahadadii khaatumo iyo Somaliland wiigan ku dhex jirna insha allahu tacaala. insha allahu tacala inagoo midaysan oo wanaagsan oo roobkii noo da-ay oo cudurkii naga baxay ayaan insha allah doorashada geli doonaa insha allahu tacaala. ilaahay baa ugu mahadnaqay ilaahay roobkii inoo keenay, abaartii naga qaaday, lacagtii la ururiyay. waxaan jeclahay si fiican loo ururiyo, si fiicanna loo distribute gareeyo, cadaada kufsamantay.